shirkada internetka ee Sam Cable ayaa waxa ay carwada bandhiga isgaarsiinta ay ku soo bandhigeen adeegyada ay u hayaan shacabka. Faisal Fifa ayaa inoo haya. Shirkada Sam Cable oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dhanka tiknoolajiyadda sidoo kale isgaarsiinta ee Soomaaliland ayaa sanka si weyn uga dhex muuqatay bandhigaarweedkii u gaarka ah tiknoolajiyadda sidoo kale isgaarsiinta oo magaalada Hargeysa lagu qabtay, kaas oo ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax tiro badan oo ka tirsan xukuumadda iyo shirkadaha dhankooda ka shaqeeya dhanka tiknoolajiyadda. Cabdiraxiin Maxamed Cumar waa madaxa howlgelinta shirkadda ka hadlay madashii u gaarkay daafurka isla carwadan ayaa halka sharaxaad kaga bixiyay adeegyada kala duwan ee shirkadda Sam Cable ay u qabato shacabiga. Shirkadeena mar walba waxay diyaar u tahay in dunida wixii ka soo baxa ee horumara ee tiknoolojiga la faca inaanu keenno 5G-ga oo runtii imika dunida aan lagaba howlgelinsan ku jira tijaabadii gacanta lagu hayna. Waxaan jecelaa inaanu tartanka dunida dadkan aan ka qayb gelino Soomaaliland ay ka mid noqoto wadamada ugu horreeya laga howlgeliyo 5G-ga. Waxaan runtii doonayaa oo kale inaan saarto waxa weeyaan shaqaalo badan oo shaqaalo abuura oo dhinac walba leh oo dhalinyarta soo kacaysa ICT-ga maanta ayfaadana aqoontooda leh ayay gobol kasta, degmo kasta iyo meel kasta ay tagtaba ka hawlgelisaa. Oo runtii aanu jeclaa inaanu dowladda iyo dadkaba kaga qayb qaadano inaanu ka faa'idaysano dhalinyartii soo kacay, dhiirigelino hadday aqoon tahay. Maxamed Fuusi Maxamed waa madaxa xiriirka dadweynaha iyo warbaahinta ee shirkadda Suntel oo isaguna dhankiisa telefishinka Somali Cable kula hadlayay xarunta gaarka ah ee carwada dhexdeeda ay ku leedahay shirkaddu, iyo dhankiisa hoosta ka xariiqay adeegyo tiro badan oo doorkan ay kaga qayb qaadanayaan ka shirkad ahaan arwa ganacsiyeedka tiknoolajiyadda. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad na soo booqataan oon qayb ka nahay haddaan nahay shirkadda Sam Cable iyo soo carwada amaba shirka conference-ka ICT-ga Somaliland. Qaybtan waa qaybtii carwada kule qaybta kale ee shirku ka socdeen waad aragteen. Qaybtan waxaan ku soo bandhigaynaa adeegyada ay shirkadda soo bixiso oo ugu horeeyo fiber optic oo ah internetka ugu xawaaraha badan Soomaaliland. Mar haddii ay telecommunication iyo internet noqoto kule waa laba isku xidhan oo isbarbar yaalaan oran kara. Anagu xaggii internetka oonu hayno fiberkii ugu xawaaraha badnaa Soomaaliland oo dhan goboladiisa inta ugu badanna iminka yaala. Sidoo kale carwadani waxa khaas u ah labada cisho ay socoto adeega MiFi-ga gacanta lagu qaato ee 4G-ga ah oon ugu talagalay in $15 bishii aanu ka qaadno bulshada. Waxaan oran karaa $15 marka loo qaybiyo 30 cisho waa unlimited data, kama go'ayo iskama kaa jaray waxa doontaad ku dhowlood garaysan karaysaa. $1 waa shanku wax ka yar magaalada Hargeysa qaybo ka mid oo koobka shaaxay uu ka qaalisan yahay. Waxaan ugu talagalnay shacabka inaan mar kasta internetka u sii jabino si ay access uga helaan telecommunication-ka kale iyo isgaarsiinta kale amaba sidoo kale tiknoolajiyada inay u isticmaali karaan caalamkana uu la jaanqaadi karaan. Adeegyadaas aanu bixinaynaa shacabkana waxaan doonaynaa inaan noqono shirkadda koobaad ee saaxiibka gaarka ah kharashka ugu yarnaa bulshada ka qaata. Faisal Maxamed, Aadan Faisal, FIFA TV, Somali Cable, Hargeysa.